walla bitim jir leh tayada laacib aan ku qiyaasi karo diyaasha qaranka Soomaaliya waa sadii uu helo jeheen iyo garab qabasho qofkan ka hadlayo waa Cabdullaahi Jeele Maxamed mucjisada cusub ee barnaamijka Soomaaliya mustaqbalka dhow xilliga ma jirtay cid ka warqabta kartida iyo hibada goonida u leeyahay kubada cagta laakiin Cabdullaahi kamarada astaan ayaa kula kulantay mar shaqooyin ee ka heesay garoonka tay stadium halkaas uu kula ciyaarayay kooxda saagiisa kubada cagta waxa uu ciyaaraa maalmaha qamista iyo jimcaha waxana gacanta ku haya barbaarintiisa awl xirsi tahliil oo ah macallinka akadeemiyada tayo Cabdullaahi Jeele waxa uu ciyaartooda wax badan ugu duwan yahay dhanka akhlaaqda markii la dhaho aad u fiican yahay dhanka maskaxdiisa maasha Allah waxa uu ciyaartooda inta badan ay yartaa in la helo way hadda tusaalahan asagu wuxuu dheela number 10 ku dheela mar walba wuxuu jecel yahay inuu banooniyaasha turu baska oo baso oo ciyaartooda oo gaarsiiyo weerarka hadii toobar ay siisid oo waxa uu sheegtidna sida saxda macnaa waxa uu sheegaa waxa way dadka u sheegay macnaa wixii qaldan marka ciyaartooda noocaas waa asaga marka maxaa adiga kala talisa ama toobar ku siisa mar walba waxa kala taliya ay sheeg banoonigiisa inuu si hormariyo waxyaalo ku hormarin lahaa u sheegaa training-ka qaabka number 10 ahaan markii loo dheelay qaabka loo dheelay wax walba loo sheeg banooniyaashii oo ay sheeg oo loogu baahan yahay true basko kale free kick-yado kale waa uu ku hormariya maxaa la penalties-ko kale janishida inta badan inuu asiga naadigu u abuuraa ku dhirigeliya akhlaaqdo kale asiga sidoo kale waxa dhaahay maxaa la ku dhirigeliya inuu akhlaaqdiisa boqolkiiba boqol ah ahaato sidoo wax barashadan waa ku dhirigeliya xilliga marka uu toobartaa xilligoona wax bartaa xilliga oo galabtii oo kale wuxuu bartaa maalmaha qamiis jimcada uu toobartaa asiga tirada ciyaartooda ahaysid ciyaarihan ka duulumaya mise muxuu ugu duwan yahay ciyaartooda kale tirada ciyaartooda ayaana waxa waa ciyaartooda tirada 30 ku dhawaad ay gaarayaan akadeemiyada marka waxa waa asiga waxa dhigi karaa macnaa the best number 1 waa macnaa kan ugu fiican waaye maxaa la leeyahay wuxuun ugu duwan yahay akhlaaqdiisa oo kale banoonigiisa oo kale waxa weey yartahay in la helo macnaa banoonigiisa camal waxa dhigi karaa ninkan waxa u baahan anaga dhinaca u baahan qaranka u baahan kooxaha Soomaaliya u baahan kooxaha Yurub u baahan xitaa dhinac kale Cabdullaahi Jeele waa arday dhigta fasalka 7aad ee dugsiga hoose dhexe sare waa bari macallinkiisa luqadda carabiga wuxuu ina xaqiijiyay in sanadihii ugu dambeeyay uu ka galiyay kaalmaha imtixaanaadka sanadlaha ee dugsiga hadda wuxuu ku tirsan yahay fasalka 7aad sanad dugsiyeedka 2022 haduu ilaahay kale noqdo sanad dugsiyeedkaasi fasalka 7aad ayuu fadhiisan doonaa haddana wuxuu kale ku sii tirsan yahay naadiga tay academic oo ah naadi ka dhisan degmada Waaberi khaasatan waaxda Majo oo ah garoonka weyn ee tay stadium Cabdullaahi inta aan ka aqaano ardaynimadiisa iyo balayarnimadiisa waa arday iyo balayar dhameystiran oo ah qof mar walba jecel hamisaran kale inuu kubada cagta heer uu ka gaaro marka fasalka la joogo iyo marka garoonka lagu jiraba marka fasalka la joogo waa ardayga ugu firfircoon fasalka aan dhihi karaa oo ah inta macallin ahaa waa 3 sano ayaan macallin ahaa intan aniga asaga fahmasar u ahay oo aan galaaskiisa macallin ka ahay waa maadadeeda ninka ugu buundaha sareeyo inta kubada cagta aan ka arkayna intaas ayaa igu filan oo ah balayarnimadiisa inuu yahay arday dhameystiran in balayar dhameystiran inuu yahay Cabdullaahi waa bidix la aragti dheer riyadiisa kaliya maahan inuu ciyaaro qaranka Soomaaliya ee waxa uu sawiran horumar weyn waxaana uu qabaa dhaliilo u hayo ciyaartooda qadka dhexe qaranka Soomaaliya gaar ahaan ciyaartii dhex martay Soomaaliya iyo Cumaan ee dhawaan isreebka koobka jaamacadda Carabta Cabdullaahi Jeele Maxamed booska ka ciyaarta lambarka teenka diisha hadda kooxdu ciyaarta Tayo Academy booska ka ciyaarta marka lambarka teenka diisha waye marka yaa ugu dabadeeytaa ciyaarta kubada cagta kubada cagta Cabdi Axiis maxaa maala toosh mustaqbal maxaa rajaynaysa inaa diisha qaranka noqdo marka u ciyaareysa kooxdaada maxaa dareentaa inaa ciyaartooda kala ugu duwantahay wallahi wax saas u badan ma dareem laakiin maxaa dareema in macnaa naadigeyga aw dheelooy aad dareemaalay bisaan naadigeyga tay academy macallinkii macalcabil waa uu maadcelina maadaama uu kubada qaab walba uu iga dhise meeshaan tasaa ugu maadcelina riyo ma ka leeda inaan noqoto ciyaartooy haa maxaa ku riyoonaysaa inaad diisha qaranka noqdo marka dabcan hadda si fiican maanta u ciyaartay macallimiintu maxay ku sheegan macallimiintu walaa markii macnaha wax oo iga qaldama camal waa lagu wacaa si gooni ah adaa lagugu sheegaa waxaas kaa qaldnaad waa qalade saxaa lagu dhahaa daa sax waasid haddana waa lagu sheegaa marwalba macnaha wax haddaa qaladid maato dhan mooda qaldiis waa hal mar waa saxe
garoon adoo ku jirtid marka wax maato dhan ma wada qaldiist. Waa la ii sheegaa wixii iga qaldanaa waa saxay maato dhan. Marka sababta aad u dooratay inaad dhexda ciyaartid maxay tahay? Sababta aad u dooratay inaad dhex ciyaaro kubadaha taruuga marka bacaad aa dheeli jiraani kubadaha taruuga marka lugeegay ka baxayaan macal cabila marka tare aa dheeli jiray diyeeshu inuu aa noqdo macnaha igula teliya ana diyeesha noqdaad haddana waa kana saana u dheelooya. Markaad daawatid qaranko kale booska aa ciyaartidna aragtid maxaa niid iska dhahdaa? Macnaha hadda camal cumaani soomaali marka hadda oo laga soo badinaya soomaali kubado badan lumber tank markuu dheela kubado badan oo ka dhex bixis luu gadaal u bilaabay. Marka kubada saxeed in horo la wado? Haa. Marka mustaqbalka marka maxaa rajaynaysaa marka inaa qaranka kusoo kordhisa? Mustaqbalka inaa qaranka wax badan kusoo kordhiya rajaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. waxaan u rajaynaynaa ciyaaryahan cabdullaahi jeelle isaga iyo ciyaartooyda la midka ah mustaqbalka inay noqon doonaan ciyaartooy anfacda dalkan islamarkaana u noqdaan hormuud xiddigaha matalaya qaranka soomaaliya. Soomaaliya ma lehen muddooyin badan akademiyo lagu tababaro ciyaartooyda islamarkaana lagu tababaro kooxaha kala duwan ee dalka, laakiin dhowaanahan waxaa kusoo badanaya Muqdisho meelo u gaar ah dhallinyarada oo xaafadaha qaar laga helo, waxaana laga yaabaa inay kasoo baxaan ciyaartooy aad u tayo wanaagsan.